قدوم هي كافر يطبن اللي بان بيا هايين طبعا اللي بان باه بان أولان بركان واحد صوها لي لبيه طبعا اللي بان ما صوها لي taasoo ay ku dalbanayaan in la sameeyo xeerki saxaafada Soomaaliland si saxaafadu Soomaaliland oo waqtigan la kulmeysay tacadiyo kala duwan oo kaga imanaya dhinaca xukuumadda ay uga baxdo isla markaana loo helo xeer kala qabto xukuumadda iyo sidoo kale saxaafada Soomaaliland mushikaasi ay soo gudbiyeen golaha waxa akhriyay isla markaana faahfaahin ka bixiyay xilliban barqa Jaamac Batuun oo kamid ah xilibanada mushika golaha uu soo gudbiyay waxaana uu ku macneeyay mushika ay golaha soo gudbiyeen sida tan mushinkan sharciyada saaka golaha aanu ka hor akhrinay ومشين لغو إلى علينا يا حقوق ضع أن حرف الله بهذا صحافة الصومال لان قرحان صحافة ما ده حبنان وشنتي سنو دم بيسي رنتي تعديو فربضن لكل ماي عايز ومدى الصومال لان يدون دب الله سعوتا صحافة الصومال لان إن الدور مهمة كعيارتي يبين الديمقراطية دا نبض دا وده شركة هرمركة هي شرفت قرنك تمرية الصومال لان ولي مدة كهرنا in dadku ay nabadgelyo qaataan oo Soomaaliland uu kankeedii runtii kaalin mugyo miisaan leh ay kaga jirtay saxaafadu cidna ba kamay qarsoonayn intan dambe waxa dhacday xeer ilaaliya saxaafada xuquuqdooda dhowra oo cid xidhi kartaa ayna jirin oo sifo sharciga waafaqsan lagu xidhi karayo ayaan dalka ka jirin xeer qabiyo qoraalaba jiray xildhibaanadu iyaga waajibkooda runtii xeer gudanaya waxay muddo ka shirayeen sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda saxaafadda madaxa banaan ee Soomaaliland waxa halkaasaa suxufi isagoo halgan ummada ugu jira xeebaha dadka aad qalbiga u taabta waxa ka mid ah suxufiyiintii suuqu markuu gubanayay dunidu sheegaysay ee lahayd waxaanu ku soo gurmanay baaq dawladeed kuma aanu soo gurman dawladda saxaafadda ka dheereysa waxaanu ku soo gurmanay baaqa saxaafadda Soomaaliland ee qiiqa dhexgelaysay ee hantida ummadu inay badbaado qayb ka ahayd ee dhaqaalaha maanta suuqa u soo xarooday qayb ka ahayd in xadhig loogu abaal gudo oo xabsi la dhigo waa ayaan darooyinka jira waxaana qayb ka ah xeer la'aanta marka golaha wakiiladu waxa loo soo doortay inuu dhowro xuquuqda muwaadiniinta inuu dhowro sareynta sharciga inuu dhowro sharafta muwaadiniinta goluhu ma sameeyo ama ma bixiyo adeeg biyo adeeg caafimaad adeeg wado iyo mid amni laakiin fahanka golaha dadku ka haystaan waxaan doonayaa inaan ugu sharaxo waa ilaaliyaha xuquuqda muwaadiniinta iyo dhowrista sharciga dalka hay'adaha adeegyada kala duwan bixiyana isaga la xisaabtamaya haddii xeerka markaanu sameyno laga edebsan waayo saxaafadda oo xuquuqdeeda la dhowri waayo oo si yaroo sahlan kolba la isaga xidho oo xabsi loo dhigo waxa ka dhalanaya ciqaabo fara badan war rajeynayaa golaweynuhu xildhibaanada 28-ka ah ayaa libinta maanta wada yeelanaya cid gaari kuma suntanaanayso 12-ka xildhibaana mooshinka soo gudbiyeena si gaaraan ugu hambalyeenaya mooshinkana ciddii aan ka qayb gelinina mar labaad ka qayb gasho waa muhiim waxaa jirta oon doonaynaa inaan mar labaad xasuusiyo mayd maxaa u sidoo u dambeeya baa leh saddexdaas suxufiye xidhan tacadiga la kulmeen inay waayeen xuquuqdoodii waalidkood ay kula dabaaldegi lahaayeen ciidda ay kula dabaaldegi lahaayeen aydiin mayda waxa laaliya wax wiliyaalanka lagu haystaa inay jirin oo weli maxkamadooda socoto sharciyan ayna habooneyn in lagu hor dhaco kiis maxkamad ku jira laakiin waxa cad waxa lagu haystaa inay barnaamij siyaasiyad ee barnaamijku xadgudub xirfadooda saxaafadeeda aanu ahayn bartaas ay ka muuqataa bahda garsoorka waxaan ugu baaqaynaa inay sharafta garsoorka ilaaliyaan inaanu ku degdegin xukunka suxufiyiinta inay xuquuqdooda dhowraan inay xurmadooda saxaafadeed dhowraan inay xabsiyada aanay degdeg ugu xulinay inay xurriyadooda helaan oo soo daaya marka mar labaad iyo mar saddexaad iftiin baa u soo baxay bahda saxaafadda iftiin baa u soo baxay ummadda Soomaaliland waxaan ugu ballanaa oonu ballan ku galnay oo bulshada ugu ballan qaadnay inaanu dhowrno xuquuqdooda tan waa tallaabadii koowaad tallaabada xigta
الدل كان لقى قصف هنا يتعدي جيا لا واحد ويان أنا موشين ككين الدونا وحير كعقابت وعقبت كؤا نرش مواطنين وعقبت كؤا ندام كين الدولة ديت وعقبت كؤا عد كستو دون يسا إن عرض جيا شرفت ومد الصومال لأن حاجاتو وحو جو هنا ما أنتي الناس تو حير كعقابت ما حكبت هذا الحيال له نينتي سجست جل سمي إيه جبوبي يعني لفل جلين نرشين إيه عن كتر تومينين إلى أنت حقوق الدستور كدت كقدم عن القاعدة ونلفل جلينين نرش عصرها مركا خاصة حيق دونا قالوا هنا وكل هرسين هاي إنه السماية حيرر تعبان يعني نرش بالشدة هدي بيها نقطة هدي ودوين كنقطة هدي عفبات كنقطة إن تعبوا وحي مسؤولية ده نجس عار مسؤول كستوح الحكومة ده كحي أنا مسك حد يسهجلي إن أنا قولها نقولي هراء هندونينه إن الله حساب تم دونا قولوا وين على سوف قارة شو تشين دورا مرة بعد مرة صدحات آد ببهذا صحفة دوما سنتاي قرب كنا نشوقنا